بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون ما أنت حلقا نوحان وشوقنا إنا أنه كتو كنو صلاة جنازة والعالكيو محرستي جنة الله كورابيو رئيس الوساري هوريا سوماليا وقعدا سياسة علي خليف قليل كل نفس دائقة الموت ني قيمة بضان وقعدا سياسة وقيمة بضان بأننا قد انتهي لكن قفك استعدمنا إياه وحنو لنا إلهي نحرستي جنة كورابيو ilaahay qoyskiisa iyo qaraabada iyo ehelka iyo umada Soomaaliyeed iyo saaxiibadiisa aniga waan kamidahay samir iimaan ha ka siiyo qof kasto qiimo badan uu dhimanaya ilaahay qabriga ha u nuuriyo intaas aan maanta halka u joognaa oo madaxda qaranka dhamina insha Allah ta'ala ka qayb qaadan doonta marka Cali Khalifa wuxuu kaga duwanaa runtii dad badan wuxuu ahaa maragtay nin aqoonyahana nin siyaasi ah nin dhaqana dadkii qiimaha lahaa ee Soomaaliyeed runtii taariikhda Soomaaliya ku suntana ragii ugu dambeeyay ayuu kamid yahay tayuusid dawladdu qaabka ay u maareysay janaasadiisa iyo sidoo kale qaabka loo qorsheeyay aaskiisa qaran inuu u dhacaba tafaasiil naga hadee derechada ugu sareysa ee qof lagu maamuso ayaa loo diyaariyay guddi qaran oo ra'iisul wasaare ku xigeenka hoggaaminaya aniguna xubin ka ahay wasiir badan ku jiraan ayaa ra'iisul wasaare magacaabay sida aragteen inay aaska qaran sameeyaan marka sidii ra'iisul wasaareyaashii hore oo kale iyo madaxdii qaranka dhimatay oo kale ayaa aaskiisa iyo qabrigiisa iyo salaantiisa iyo dhammaan sida derechada ugu sareysa qof lagu maamuuso dhintay ayaa lagu maamuusay mid tahay dadka muddada fog ku soo jiray dowladnimada Soomaaliya iyo digbiskii dalkaba Cali Khalif adi ahaan aqoon caankeed u lahayd qof noocaas ah ayaa ku tilmaan kartaa runtii aqoon fiican baan u lahaa Cali Khalif sida aan kuu sheegay aqoonyahan Soomaaliyeed siyaasi Soomaaliyeed oo meelo kala duwan hab maamul u soo shaqeeyay hab siyaasadeed u soo shaqeeyay hab macallin u soo shaqeeyay qiimo badan wey taas ayaad ka arkaysaa hadda coverage-ka Soomaalida miidiyihiisu u sameynayo ummada Soomaaliyeed siday ula qiirootay dhinacyo kala duwan bay ka imaanaysaa qaar xagga macallinimada iyo dadkii wax baray ayaa ka imaanaysa qaar raggii uu si maamula ula shaqeeyay ayaa ka imaanaysa qaar raggii wasiiro iyo raggii markaa leeyahay dadkii wasiiro ahaan iyo circle siyaasadeed kala shaqeeyay ayay ka imaanaysaa qaar sidii uga qayb qaatay shirarkii dib u heshiisiinta iyo ummada Soomaaliyeed dib u kabashadeeda ayay ka imaanaysaa marka runtii nin dareen ka badan qof kasta oo dhinto anigu aan xasuusto sameeyay wey aniga saaxiibkayma uu ahaa nin aanu isku siyaasadnah uu ahaa nin aanu haddan laftigeeda isagoo Hargeysa jooga efficient ka wada lahayn midnimada Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya iyo Soomaaliland mar labaad intay wada hadasho wax lagu heshiis yahay haddii lixdankii wax khaldameen in la saxo ayaanu habeen kasta ka wada hadlay marka qof aad u qiimo badan oo saaxiibkaya oo runtii aan dhihi karo wuxuu ahaa rugcada siyaasadeed nin bisil oo bisil maragtay Soomaaliya marxaladeeda iyo sidii uga bixi lahayd dhibaatada iyo sidii midnimadu ku soo noqon lahayd si fiican oo laga wada raali yahay halkana raali ka tahay nin waxaasoo dhan isku xidhi kara oo khabiira buu ahaa marka dareen gaar ah buu runtii igu hayaa.